Waxgarad ka Cuqaashani oo ka soo jeeda gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Bulsho ayaa waxay si weyn u taageereen shirkada bixisay internetka ee Tv Bulsho iyo Waxgaradkani ayaa sidoo kale dadafeeyay qaar ka mid ah dadka ku sugan deegaankooda weyna ay sheegeen inay diidan yihiin xadhiga wada khadka internetka ay leedahay Tv oo deegaankaasi dhex maraya waxaanay baaqiyo fariin sugan u direen dadka deegaankaasi ku dhaqan waxaana hadaladoodii ka mid ahaa xundurtu geelo halku kaga yaalabay kaga tala Soomaaliland وبرت Soomaaliland maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo maalkeeduba yilin meel laga filaayay waxa ma yahay waxaan leeyahay reerood weynow hadaa tiin maamulka dawladda gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha degmada taliyaha qaybta bileeska sulaadiinta culimada diinta cuqaasha haweenka isku noqdo arrinka dhacay ee afarta jeer dhacay isku noqdo wax ka qabta baanu idin leenahay wax ka qabta ayaanu idin leenahay xaal ka bixiy waxa baa mushtarka la yiraahdaa ilmo nabi aadan oo dhan buu ka dhaxeeyaa iyana saaraba uu ka dhaxeeyaa iskastoo ilmo nabi aadan إنكنا ذات يروحير Soomaaliland لا يرهاوينه ميل كست مشترك ومرا إيش كستاوي كفايدة ستاه وشغال إلهي ومضى ودري إيش كستابنا وإلى هاي إن الله نسبيه ولا يراه نشير هبله قلنا لكن بقى مشتركه تنبولي هاي وفايدو لي هاي قرام ملواي دوك قمنا لها قلا لو سعيد دولة معها maamulna ma haysto askarna ma laha waana shicibku baa mushtara dawladda iyo shicibka iyo mushtarka in la kala gartaan waa wax fiican ma aha in loo nisbeeyo nin isagu madaxweynaha ama sarkaalaha ciidan maamula nin baa hal geel ku laha geelayagu hal ku laha waxbuu ku siin jiray geelayagii baa halkaa maraya geelayagii baa dareeray geelayagii baa soo waxa soo shibi jiray wuxuu yiri maalintii baa la geeli isagoo ceelaliya uu durduriyo way jabtibaash geeli wadadan soo maraya maashu soconayay waxa tayda janya ka guray waa ujeedadii aad baa Soomaaliland iyo wixii waxgarad ay uga xwiyihiin waxaan ku talin lahaa nabadgeliyadu qof walba wadan qof walba u dan weeyay ninka gurigiisu quraariyo guriga reeraha kala tuurtuurin baa leeyahay deelo waaba quraaradu waa laga jibin boolatis ka bixiya magdhow ka bixiya ka tanaasila xaragu hamaro Soomaaliland oo dhan waashmaanina kama wahaynina u saciid waxa waashmaanka ahaa oo intaas oo kiiloomitir ba ilaalinayay rag deegaanka oo ragga sidaa u hadlaya la hayba waxa laga qaaday cashuur waxa uu ku ogolaashiyo waan reer Soomaaliland ila Djibouti ila halka markuu iimanayayna way turxaan lahayd waxa deegaanka oodweyne ina aw saciid ka hayo ee hadalada noocan loogu sarrifayo inta waxa la sameeyay hadaan odayaashan iyo cid la hayba nahay aan uga hadlaynaa war ilmaada reeyal sida waxaasuna aynu uga wada hadallo una wanaajino haduu wax dhimay marka hore reeroodweyne hays weydiiyaan oo kaliya balkan shirkadan inuu saciid keebilku waxay kaga duwantay shirkadaha kale iyo wuxuu ku haysto ay ku suufeen oo kula culaatamayaan taana sheegan warbal ganacsatada ilaa Soomaaliland ka qaarad joogta ee isdhex maraysa ee ganacsatada inoo ah horumarka iyo wanaaga inoo wada reeroodweyne culaada sugeeyina meel buu jooga ilaa iyo sayla خضر عبد الرزاق سليمان خضر هند Bulsho Tv